deegaan lagu magacaabo Samcadeeqo oo hoos tagta degmada Abuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga bilaabay dhismaha xarun loogu talagalay in lagu aruuriyo taariikhda iyo halgankii xornimadoonka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Wariyaheena halkaas inooga soo warramaa Maxamed Cali Bale ayaa warkaasi inoo soo diray. Halkani waa deegaanka Samcadeeqo oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle una jirta dhowr iyo toban kilomitir. Allahaw naxariiste waa halkii uu ku dhashay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Haddaba qaar ka mid a qurbajoogta u dhalatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa maanta waxay ka dhagax dhigeen guri loogu talagalay in lagu ururiyo taariikhdii daraawisheed iyo weliba sidoo kale allahaw naxariistay halgankii uu soo maray halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sayid Cabdulla Xasan. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo qurbajoogtii ka soo qayb galay munaasibadda loogu dhagax dhigayay guriga. Ama hoygii uu ku dhashay halgamaagii weynaa ee caanka ahaa ee Afrika taariikhdeeda ku jiray, taariikhda Soomaaliyeedna keenay, xornimada aynu maanta haysanana u ahaa sabab halgankii uu qabtay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waxaa halkan maanta isugu yimid deegaanka aagga Sool joogto iyo Samcadeeqo oo ah meeshu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, odayaashoodii, maayarkii deegaanka, waxgaradkii deegaanka iyo dhammaan qurbajoogta u dhashay gobolka Cayn oo ka kala yimid wadamada Sweden, America, New Zealand iyo Australia. Waxaanu maanta halka u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in aanu doonayno halkan maanta inaan dhagax dhigno museum ama masxaf loogu magacdaro Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, kaasoo la doonayo in lagu ururiyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo halgankii uu soo galay, wixii taariikha si ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka dambe loo sheego ama loo baro waxa uu yihiin. Waxaanu aragtaan kaabada maanta aanu joogno oo ah gurigii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan in ay aaggan uu noqon doono aag taariikhda lagu ururiyo oo ummadda Soomaaliyeed adduunkuba ay u yimaadaan inay dalxiis iyo aqoonsi ay u yimaadaan. Intaa markaan ka gudbo hadalkayga, waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta waxaanu u diyaar garownay oo u nimi oo dhagax dhigi doonaa in halkaasi ay noqoto hoy ummadda Soomaaliyeed u soo dalxiis tagto. Waxaan intaa ku darayaa dowlad deegaanka Soomaalida, Ethiopia, maamulada Galmudug, Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo cid kasta oo danaynaysa taariikhda Soomaaliyeed ilaa dalka Kenya oo Soomaali badani degan tahay, dalka Djibouti, in ay maanta arkaan oo xusuustaan taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo Jaamac Cumar Ciise buugaag badan ka qoray, una socda inay baal dahaba ku qoraato oo lagu qoro ma lagu koobi gareeyo taariikhihii haliyeeyadii Soomaaliyeed ay dhaxalka inoogaga tageen oo beryahan dambe dagaala dulligii iyo wixii boor ku duulay duuliyeen oo la doonayaa in boorka laga jafo hantidii iyo dhaqankii iyo diintii iyo walaalnimadii iyo wada noolaanshihii iyo taariikheena inay soo yaalka ahaa in aynu ka shaqayno oo isugu tagno oo maskaxdii walaalnimada Soomaalida taariikhda ahayd dib loo ururiyo. Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.